hal doorka dalkow hadaalin hal yeediranow hadaahin degtiyo dusha saar xilkaaga darbiga maran iyo dabaysha dareeda caruurta daadsan daryeel bay kaa dayaane dadkaagoo daran yahayso darbiyo daarweyn ha seexan hadduu diintaada deeqa duflaha iyo gaalku doonay intuu dado oo daciifsho daluun iyo deli ka tuuro inuu dulmi duni ku faafsho damiirka adoon ka diidin dagaal iyo dirir ku oogin dariiqa xaqaa u doodin diridayaa lagugu duugin maanta adduunku waxa lagu dagaalamo maha hub iyo qori laakiin waxa weeye falsafad maskax iyo fikrad la isku dilo waxa rajaynayaa fikradaha reer galbeedku ay keeneen ee dib loogu dhigayo diinteena iyo islaamnimadeena kuwa ka hortaga oo anti ku noqday inaad keeni doonto insha Allah dalkaagoo duunyo joogto dalagu beeraha dangiigo dahabku buuraha da'ayo dabaasho durduro dooxyada shidaalku dabaasho deerag maaxo dadkaagoon dibad ka maarmin hadayday darajo fiican dhulka Soomaalidu waa dhul qadiya dadkiisuna waa in qaxootiya in sii qaxaysa iyo in quud ka sugayso qoomiyada kale inta taas ay taagan tahayna midkeen sharaf kuma yeelan doono qaramada midoobay iyo qurumaha kala dhexdooda taas inay ka dadaalo waa mid dhammaanteen baynoo taala da'daadoo diibta reebtay duruus cilmiyeed durduurtay dawaagtoo daala dhaaftay adoo degalkiyo docdaada durbaan uga tumin dagaara haddii degdeg iyo dadaalka haddii khayrka uu ku casheeyay samada adna ilaa xidigtii dagaara ku cawayso wuxuu orodka iyo geediga hadayni adoo damacaaga durugsan dureemiyo doogu laacay dulqaad iyo samir ku doonay habeen dumay leyl u doolay dib jiray awgii dakaamay adoon daribtii duxaysan dibdhigayuu dumin hankaaga haddaa tahay qof yool leh oo hamile oo meel ku socda ilaa aad ka gaaraysa halka aad doonayso qofna yaanu jidka guusha ka leexinin haddii doqonkiyo dabaalka ku daa'imay daaqajaadka adoo duhurkii daboolay dayacana dalooladiisa hadduu dacareeyo duunka dambaabire kaala daalo dirkiyo dunjigaaga caayo adoon kaga dayan duleeyo abaalka duuga adoon kaga dayan duraynta ku daafac naftaada diinta waxaa arki doontaa sida hore u sheegay qof kasta nolosha kaalin buu ku leeyahay qof kaalintiisii gabay oo adigu tiisii iyo taadiba isku qabatay oo habeenii maalinba u ordayso inaad dalooladiisa buuxiso oo haddana cambaaraynta iyo caydaada uga shaqeeya kaasoo kale waxaad u baahan tahay inaad u samirto oo isku daydo inaad isaga bedesho oo guusha ku hogaamiso laakiin ma aha inaad la ficiltanto ama aad isagoo kale noqoto waayo haddaad sidaas samayso siduu isagu yahay umaad noqonaysa adiguna dad baa duni laga dhaqdaaye hadduu ruux dooqdayoobo adoon damanaan ku dayrin dabuubtiyo hadalka dabacsan ku dooja dulkiisa hoose dilaaca ishiisa daahan u daadihii dayaxa muuqda inuu dago oo dakeeyo hadduu dadkaaga ruux ama qof kamida ama koox kamida ay dariiqa guusha ka leexato ha oran kani waan ka maarmaayo dadkayga kala ka badane qof aan faa'iido lahayn ma jiree isku day inaad isaga wax u sheegi karto oo wanaag wax ku bari karto oo hankiisa daboolan aad dalaacin karto dabadna aad ka dhigi karto guuleystayaasha caalamka oo dhan ay u sacabtumaan waayo ilaahay ka sukow awoodda adiga iska leh waxa tahay insaan ilaahay karaameeyay haddaan ku sii socdo waxa leedahay dariska darxumada daleysan duruuf inta laba diblaysan intuu dafay dalacsi aadmi intaan dawladi danaynin dareen damqashada dhibkooda dulmiga uga hiili dayray danyaradii haal dilooday dibiro hala simin mid daacay inta aad dadka Soomaalidu inta badan waxay u badan yihiin siba dawladaha iyo maamuladu waxay u badan yihiin qof waxaysta inay wax ugu daraan laakiin waxa jira dad ay ilaa hadda ilowsan yihiin oo aad moodinayso bulshadooda kamid ahayn waxa kamid ah dadka naafada waxa kamid ah agoomaha waxa kamid ah dadka danyarta ah inta aad qof Australia ama Europe ka soo daga xaflad ugu sameyn lahayd lacag oo dharigsan yahay kaasiye waxa kaaga ajriyo fadli badan abaalna ku haya midka aan xalay cashaynad saaka quraacda ugu samayso ayaa ajriyo fadlina ka badan maaragtay garabna aad u helaysaa waayo qofkan waxaan u baahnayn baad siisay kana wuxuu u baahnaa inaad ka badbaadisay daruur qorata daroor leh idibta buurta dayaan leh
dacalka hooyaa dugsiin leh dalkii nabadaa dallaal leh dulucda iyo daadageeda waxaan deelay ku duubay haddii lagu doortay deeqsi dunida dacay oo hogaami ku daadihi dowga khayrka dabiib iyo noqoda weeye dabkiyo cudurkaa la daaray dan iyo maslaxaad ku doorsha waxaan ku rajaynayaa inaad noqoto mid dhibkii Soomaali ay soo martay kamayra waxaan ku rajaynayaa inaad noqoto waxa aanu ka filayno mid noo rumeeya waxaan ku rajaynaynaa siiba dadka naafada iyo danyarta inaad il gaar ah ku eegi doonto dardaaranka ugu dambeeyay ku leeyahay waxa uu yahay madaxweyne noqo mid u dhinta diintiisa noqo mid u dhidida dhulkiisa noqo mid u dhibirsanaada dadkiisa wad mahadsantihiin waa Universal TV oo aad u salaamayo inii soo gudbisay barnaamijkan iyo aniga waxa Jaamac Abdiya iyo inta daawanayso leeyahay wad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh